بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dhammaantiin ba aad baan idin salaamay hadduu allaha awoodda la idmo muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo muuqaalada loo yaqaano semantic videoiska sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo text animationka inagoo isticmaali doona morget templateska intaan markan ka nimaadno waxaynu insha allah isku dayi doonaa inaynu sameyno muuqaalkan mid lamid a warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa dhul dalxiiseedka ku yaala gobolka Sanaag kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaanada Gaacid, Midhasho, Gudmo, Biyacas, Calmadow, Buurta Daalo, Dawga Tabca iyo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala kuwaas oo taariikh iyo sidoo kale goobo dalxiiseed leh. way hadduu alla idmo marka muuqaalkaas oo kale aan rabnaa inaynu samayno haddii aynu soo furno muuqaalada aynu isticmaalay iyo waxyaabaha aynu isticmaalay muuqaalkii markiisa hore waa muuqaalkan qaabkan u ekaa waa warbixin kooban markaa waxaynu kula soo dhex bixi doonaa qaybaha goobaha qurquruxda badan oo muhiimka ah marka waa muuqaal ilaa iyo 5 minit soconaya waa muuqaalka warbixinta ka waramaya muuqaalka markiisa hore waa sidaa sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa qaybahan waxaan isticmaali doonaa folderkan morget ayaa loo yaqaana ama waa motion graphic template sidoo kale waxaan isticmaali doonaa codkii oo gaara iyo sound designkan labadan sound design iyo waxaweye transitionska marka waxaan soo furan doonaa si aan u sameeyo Premiere Pro baan soo furi waxaan ku dhufan doonaa new project halkaas waxaan ku qoran doonaa same kuwaye cinematic deetana waxaan ku dhufan doonaa halkii ku qoran tahay create aniga hore igu jiray replace baan leeyahay wayahay ugu horeyn waxaan tegi doonaa qaybtan projectiga ayaa dooran doontaa qaybtana waa iska soo xidhi doonaa marka idinka saasuu idinku muuqan doonaa waxaan tegi doonaa marka qaybtan projectiga ama control plus I ayaan leeyahay ama double click ayaad siin doontaa labadaba muuqaalka waad ku soo gelin doontaa muuqaalkan ayaan soo gelin doonaa muuqaalkan ayaan click leeyahay waxaan ku dhufan doonaa open ayaan siin doonaa sidoo kale dragging ayaan raacin doonaa oo qaybtan timelineka ayaan kusoo drag aan drop garaynaya muuqaalkii wuxuu wataa cod buu wataa laakiin codkaasi mid muuhirar iyo mid dhawaaq leh maaha marka waan soo kala jaraya right click ayaan leeyahay halkay ku barantay link ayaan leeyahay ayaan ku dhufanaya deetana qaybta delete ayaan siinaya codkii caadiga ah ayaan soo gashanaya codkiina waa kan open ayaan siinaya drag ayaan markaas siinaya markaa codkiina halkaasaan soo gelinaya warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa dhul dalxiiseedka ku yaala gobolka Sanaag kuwaas oo waayahay qaybahaas waxaan rabnaa inaynu codka in kooban waayahay Dawga Tabca iyo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala kuwaas oo taariikh iyo sidoo kale goobo dalxiiseed leh. waayahay qaybtaa leh intaasaan rabnaa aynu codka aynu ka dhigano oo inta kale iska delete garayno marka intaasaan rabnaa inaynu muuqaalkan u adeegsano marka waan soo dhaweynayaa waxaan rabaa hirarka inaynu halkaa ka jarno sidoo kale goobo dalxiiseed waayahay marka intaa hakataa halkaas wixii ka horeeya oo dhan waa iska jari doonaa qaybtaasaan racerkan tegi doonaa waxaan jari doonaa markaa qaybta then qaybtan hore waxaan ku dhufan doonaa delete ama backspace ayaad leedahay intaa markay ka nimaadno waxaan leenahay muuqaalka waynu socodsiinaynaa waxaynu wadaynaa halka indicatorkan ayaan hayaa saasaan u wadi qaybtana zoom out ayaan leeyahay waa iska fogeynayaa saasaan u wadi waayahay muuqaalka ilaa iyo waayahay intaasaan markaa rabaa inaan jaro sakiinta ayaan ku noqonaya ama racerkii deetana qaybtaasaan ku dhufanayaa intaa markaan ku dhufto haddana waan sii wadayaa waxaan rabaa intaa warbixinta oo dhan inaan ka saaro oo warbixintaasoo dhan uma baahnin halkaas ayaan ka bilaabayaa marka qaybtaana ayaan ku dhufanayaa marka intaa dhexda oo dhan delete ayaan leeyahay waa iska saaraya qaybtana waxaan leeyahay
right click ayaan siinayaa intaan meeshan bannaan ku dhufto right click markaan siiyo label ayaad ku dhufan doontaa isagaa toos u soo markaa isugu dhijin doona waayahay sidoo kale qaybta intaasaan isagana jarintaana waa iska jari waan soconayaa ilaa iyo inta ciyaarta ayaan ka gaadhaya waayo intaa dhexdana waan iska jaraya marka qaybtaa dhexdana waan iska saari delete ayaad leedahay intaan keli ku dhufto ayaan delete siinaya haddana labelkii ayaan right click leeyahay waa delete garaynaya marka sidaa awgeed qaybtani noocaas ayay kugu soo baxaysaa muuqaalka hadda wuxuu noqday muuqaalkaa kooban waxaan rabaa muuqaalka inaan color correction aan ku soo daro oo gradient ku soo daro colorkiisa wax ka bedelo san wax uga bedelo hore waxaynu ugu dhufan jirnay qaybta windowga ayaan ka search gareynaynay waxaynu soo furanaynay qaybta loo yaqaano Limatrix color qaybtan ay noo soo gelisay sidaa awgeed waxaynu nidhi qaybahan badan bay isugu jirtaa qaybta basic correction ayaad ku dhufanaysaa dan waxaad kasii dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay input list deetana alexka ugu horeeya ayaad dooran doonta dhammaanba midabkii saasuu u bedeli doonaa midabka labaad haddii aan rabnaa inaan kan bedelo isagana maadaama ay kala xidhan yihiin isagana intii halkii qayb lamida ayaad ku dhufanaysaa intii unbaad ku dhufan isagana saasuu midabkii u bedeli doonaa qaybahan haddii aan rabno inaan iyagana bedelo isagana waxa weeyaan input loadkii ayaad ku dhufan alegas ayaad leedahay dhammaanba midabkii marka saasuu ugu generate garaynaya haddaba intaan marka ka nimaan waxaan rabnaa inaan text animationkii aynu soo gashano waxaan tegi doonaa si aan text animation u soo gashado waxaan isticmaali doonaa mortgage template haddii aynu soo furno qaybtan haddaan soo furno waxa weeye waa motion graphic template oo mortgage ayaa loo soo gaabsadaa marka qaybahan oo dhanba waan rabnaa inaynu soo gashano aynu keen rabba isticmaalo marka waaye sidii aynu soo gelinayno Limatrix color ayaa waxaynu tegi doonaa qaybtan loo yaqaano windows waxaad ka soo tigta soo saari doontaa qaybta ay ku qoranta essential graphics essential graphics markaan tigta soo saarno waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay ku qorantay template markaad ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya qaybta ay ku qorantay local template haddii ay tani labadan isku dhegan yihiin hoosun badsa aad uga soo dhigi doonta marka qaybta ay ku qorantahay local template ayaa tigta saari doontaa then waxaad ku dhufan doontaa halka ay ku qorantahay import ama qaybta add additional folder marka aniga tusaale hore wuu igu jiray haddaan qaybtan aan iska delete gareeyo aan idhaahdo remove sidoo kalena aan idhaahdo qaybtan remove way aan idhaahdo add deetana aan folderkii soo doorto folderkii meeshii igu jiray qaybtan uu yaalay deetana waxaan kasoo dooran doonaa qaybtan isagaan select ilayaa folder marka saasuu igu soo geli doonaa waxaa ii soo bixi doonaa markaa qaybaha haddii ay tigtu ii saaran tahay weeyaan haddaan tigtu kuu saarnayn kuma soo baxayo marka hadda tigta haddaan ka qaado saasay u tegaya markaa tigtaan saaraya qaybahan markaa qaybtaan raba ayaan soo cuganaya tusaale qaybahan oo kale aan iska xidho waaye markaa qaybihii aan u baahnaa waxaasoo dhan waa template waa isticmaali kartaan just uun qoraalkunbaad ka bedelanaysaa oo contentigaagunbaad isticmaalaysaa marka waxaan rabnaa kan ugu horreeya inaan soo geliyo aan soo qaado aniga qaybta ugu horreysuu yaallaa laakiin idinka meelahana hadhow ka helaysa ama ka baaraysa marka qaybtaas aynu isticmaalay muuqaalkii hore isagaan soo qaadaya qaybtaasaan duldhigi doonaa qaybta timelineka xagga sare oo videoiska markaan duldhigo qaybtan waxaan leeyahay zone waan soo dhaweynaya marka muuqaalkan soo shid warbixinta waxaaynu ku eegi doonaa dhul dalxiiseedka ku yaala gobolka Sanaag kuwaas waaye gobolka Sanaag markuu yidhaahdo baan rabnaa inuu qoraalkaasi uu halkaa ku dhammaado intaasna waxaan ku soo qori doonaa xaggan aan tegi doonaa waayahay waxaan ku qori doonaa marka qaybta creative ay ku qoranta waa ka tirtiri waxaan leeyahay dhul waxaan siin doonaa dalxiiseedka xaggan hoosena waxaan leeyahay design ay ku qoran tahayna gobolka Sanaag ayaan siin doonaa gobolka Sanaag qaybtan kalena waxaan leeyahay waxaan ku qoran doonaa waxaan leeyahay gobolka cagaaran ayaan siin doonaa waaye qaybahan oo dhan markaa farta waxaan ka soo dhigi doonaa hadda tusaale haddaan soo furo warbixinta fixed kuma aha fixed maaha markaasaan fixed uga dhigo waxaan ku dhufan doonaa qaybta agency FB ayay fartu ii tahay waa kasoo bedeli doonaa qaybta Anton ayaan isticmaali doonaa haddaanay Anton kugu jirinna
google-ka kasoo download garayso. haddana qaybtan waxaan ka dhigi doonaa isagana si lamida anton ayaan isticmaali doonaa qaybtan markaasaas inuu kusoo bixi doontaa haddii aan soo furo Xigta waxaynu ku eegi doonaa dhul dalxiiseedka ku yaala gobolka Sanaag kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Gaacid marka waxaan rabnaa inaynu tirsi sameyno qaybaha aynu sidaa u tirinaya aynu halkaa ugu qorqorno ka hor waxaan isticmaali doonaa marka transition loo yaqaano marka transitionka ayaan dooni doonaa transitionkan waxaanu isticmaali doonaa qaybtan loo yaqaano light seek qaybtaasaan soo qaadi xaggaasaan dhigi doonaa marka kuwaasoo ay ka sidaan soo mid furo yihiin deegaanada Gaacid waa lightinka haddaa rabtid inaad qaar badan raadisidna waxaad ku raadin doontaa oo loo yaqaana light six ayaa loo yaqaanaa marka qaybtan sidaasaad u raadinaysaa intaa horaan iska soo jari waa soo yareynaya light seeka horaanta ayaan halkaas ayaan ku bilaabaya marka light seeka markaynu soo furno hadda madowgaas aan uga saarno waxaynu isticmaali doonaa ayn tegi doonaa intaan qaybtan tigta saarno windows ban tegi waxaad ka soo select garanaysaa qaybtay ku qoranta effect control then hoos baad u soconaysaa qaybtay ku qorantay opacity ayaad ku dhufan qaybta normalkaad kasii dooran normalka waxaan leenahay screen ka dhig qaybaha kale waan isticmaali karnaa oo saasuu inoogu soo saaraya saasaynu u arkayna sidoo kale waxaan ka dhigan karnaa screen baan ka dhigan karnaa lighting baan ka dhigan karnaa intaba waanu ka dhigan karnaa qaybtaasoo kale haddaba qaybtan waxaan ku darsan doonaa hataa wax sawaxana male waxaan rabnaa inaynu dhawaaq u samayno dhawaaqaasa waxaa loo yaqaanaa light waxaa loo yaqaanaa sound design control plus a ayaan siinayaa sound designkan ayaan soo gelin doonaa loo yaqaano small electric isagaan soo qaadi xaggaasaan dhigi marka haddii aan qaybtan soo furo aan double click halkan idhaahno waxay noo samaynaysaa dhawaxaas halkaas noo samaynaysaa marka qaybtaas waan soo roonaysiin way saasi markaa noogu samaynaysa waayahay waxaan rabnaa okay intaasaynu kusoo hormarin labadan isleekaysiina marka waxaan rabaa hadda toos si fiican looma maqlo oo xiriirka waxa weye codka ka weyn marka right click ayaan siinaya markaasoo kale aan rabo inay soo weynaysa audio gain ayaad ku dhufan doontaa qaybtaas ayaan halay zero weeya 10 baan ka dhigi doonaa marka dhawaaqii kor buu u qaadmi doonaa I think si fiican hadda isku u maqashaan deegaanada markan ka nimaadno aynu transitionka aynu sameynay waxaynu iman doonaa inaynu magacyadii aynu sheegay Gaacid gaacid buu yidhi gaaciddii iyo waxaad isku beegi doontaa qoraalkii tii baan tegi doonaa halkaasa markaa waxaan leeyahay waxaad ku qortaa gaacid waaye tiidanan tegi xaggaasaan waxaan leeyahay kilig ayaan siinayaa marka wuxuu samayn doonaa laayarka cusub ayuu ii soo gelin doonaa halkaasaan waxaan ku qori doonaa waxaan leeyahay waxaad ku qortaa gaacid ku qor gaacid markaan ku qoro qaybtiisu ee motion graphicska wuxuu ii soo saari doonaa qaybtan ii soo saari doonaa waa highlight garayn deetana qaybtanan tegi waxaan u socon doonaa hoos baan u soconayaa marka hoos markaad u saacatid waxaad ka dooran doontaa qaybta taxooma ayaan kasoo dooran doonaa hadda taxoomay hadda ii tahay marka waxaan ka dooran doonaa anton ayaan ku qoran doonaa anton baan ka dooran anton markaan ka doorto farta ayaan soo roonaysiina way farta markaan soo roonaysiino qaybtan aan dib ugu noqon xagga dhexdaan dhigi doonaa marka haddana waxaan leeyahay soo highlight garee hoos baan u soconoo shadow yar baan u sameynayaa okay qaybta shadowgaan u samayn intaasaan u daynayaa marka waayahay shadowgii ayaan xoogaa kusoo yar badin intaasaan u dayn doonaa okay shadowga markuu saa inugu samaysmay qaybtan waan soo yareynayaa marka gaacid markuu yidhi waa inay gaaciday halkaa ku hadhaa marka saasaan u soo yareyn waayahay gaacid weli gaacid waa soo yareynayaa marka waayahay xaggan aan u durkin waayahay xaggana waan ka yareynayaa marka
way gaacid markaa intaasaan u daynayaa marka gaacid waxaan ku soo darsan doonaa sound design control plus a ayaan leeyahay sound designkan bob up ama bobinkan ayaan soo qaban doonaa open ayaan leeyahay qaybtan ayaan markaa halkaas ayaan dhigi doonaa marka qaybtanna codka ayaan kor u soo qaadi si fiican lagu arko right click on leeyahay halkii baan toban ka soo dhigan doonaa okay baan siin doonaa marka wakaa hirarki marka intaan u baahana waabinta waa zonka halkaa waa hirka ama mawjada halkaa maraysa intana waan soo xidhi intana waan ka soo yareynayaa marka intaan u baahannahay waaba intaa yaroo dhexda weeya labadiiba markay isku geeyey gaacid I think in hadda maqashaan deegaanada gaacid midho waaye gaacid markuu yidhaahdo qaybtaas saasay nagu dhan tahay haddana qaybtan ayaan waxaan leeyahay keliga ayaan siinayaa oo highlight ayay ii sameynaysaa qaybtan hoosena shift ayaan qabanayaa isagana keliga ayaan siinaya control plus c ayaan leeyahay halkana waxaan ka bilaabi doonaa magaalada labaad midhisho halka waxaan u bedelan doonaa marka midhisho gaacid waxaan u bedeli midhisho ayaan ku bedeli waaye midhasho gudmo biyo cas calmad waaye midhisho ayaan kusoo siin qaybta centerkaan dhigi waayahay qaybta saddexaadi waa gudmo biyahaas isagana gudmo biyahaasna halkaas ayaad dhigi waxaad leedahay qaybtanna magaca kasoo bedel waxaan leenahay gudmo biyo cas waaya qaybtanaynu marka waana soo yareynaynaa marka gudmo biyahaas waa inay qaybtaa leekaata okay intaasaynu daynaynaa gudmo biyahaasna wayna sameynay biyo cas calmadow buur almidowna control plus v ayaan leenahay isagana qaybtaas waxaan leenahay isagana soo bedel halkaas ayaan ku qorin doonaa hal ayaad ku qori waayo almadowna wn centerkeena soo dhigi marka buurta daalo waayahay qaybtan zoom ayaan leeyahay buurta daalo qaybtan waxaan leenahay buurta daalo waayahay xaggan aan xoogaa u yar dorkin buurta daalo ayaan leeyahay buurta daalo ayaan magaca ku soo qoran doonaa waayahay buurta daalo halkaas ayaan dhigi marka daalo dawga halkaan waxaan leenahay dawga taga way dawga tabcana isagana qoraalkaas ayaan ku siiyey centerka ayaan dhigi dawga tabca iyo deegaanada kale way intaa kalena waxaan leenahay iyo deegaano kalena tiidana soo qaadi xaggaas ayaan dhigi marka waayahay intaa markaan siiyo xaggan hoose ayaan u socan waayahay halkaasna waxaan ku qori doonaa fartana waan soo yaryarayn farta aad baan u soo yaryarayn sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa times new roman halkaasna waxaan ku baran doonaa iyo deegaano kale waayahay dhammaantoodba waa halad garanaya waa soo yaryaranaya iyo deegaano kale oo ku yaal baan leenahay gobolka sanaad okay intaas ayaan waxaan leenahay control plus a centerkaan rabnaa inaan kasoo muujina intaa waayahay drop shadow waxaan leeyahay qaybtaa loo yaqaano shadowguna wuu inoogu samaysan yahay haddii aan rabno inaan wax ku soo kordhisano shadowga waanu ku soo furto
badsan karno qaabkaasuu nagu samaynayaa waayahay haddaan rabo farteena soo yaryarayana qaybtan ayaan ka soo yaraynayaa marka centerkan dhig iyo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala kuwaas oo gobolkaasi ku yaala intaas baan u baahannahay intaasoo badan uma baahnin waayahay zoomkii haddana waan soo qaadi iyo deegaano kale deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala kuwaas oo taariikh si wacan intaas waxaan ku soo darsan doonaa marka transitionka ayaan ku soo darsan doonaa transitionkan ayaan leeyahay shift ayaan qaban doonaa kanna shift ayaan qabtay waxaan leeyahay control plus c halkana waxaan leeyahay control plus v baan ku siinayaa intaa wixii ka dambeeyaan rabnaa inaynu control plus v ayaan ku siinayaa marka weliba qaybtan aan leeyahay markuu cod ku dhammaado control plus v ayaan ku siinayaa intaa kalena waxaan u isticmaali doonaa sound design control plus ayaad leedahay waxaan leenahay waxaan u isticmaali doonaa background musickan ayaan double click siinayaa qaybtan loo yaqaano resource monitorka ayaa iskaga reebi doonaa qaybta ugu horeysa halkaa ka bilow waxaan leeyahay marka marking ayaan ku samayn doonaa qaybtana waxaan ku samayn doonaa mark out qaybtaasaan loo geyn doonaa marking out ayaan siin doonaa intanaan soo qaadi halkaasaan markaa dhigan doonaa way intaas iga dhiman horaan ugu darsanayaa marka muuqaalkii markaa saasuu sound designkiina ugu jira qaybtan ayaan markaa waxaan u isticmaali doonaa qaybna animation ayaan ka dhigi doonaa waxaan ka dhigi doonaa waxa weeye motion oo slow motion ayaan ka dhigi doonaa qaybna waa qaybna waa raagsiin doonaa marka qaybtan oo kale halkaas ayaan ka kala jari qaybtan markaan ka kala jaro waayahay qaybtan oo kale ayaan waxaan ka dhigi doonaa mid qaybtan aan tegi doonaa waxaan kasoo dooran doonaa toolkan tegi toolkan waxaan klig ayaan siin doonaa moving ayaan leeyahay rate stretch tool ayaad leedahay qaybtaas xaggan ayaan u durkinayaa marka qaybtanna xaggan ayaan usoo durkin doonaa marka qaybta aan durkiyey aad ayay quick loo tahay qaybtanna slow motion rabno qaybtan slow motionka inaan ku sii badino si kalena waan samayn karnaa right click ayaan leenahay speed duration ayaan siinaynaa qaybtan haddaan sii yareeyo aan u daayo soddon oo kale aan ka dhigo soddonkaa u daayo aad buu slow motionka u gelaya codkana saasaan u badsan karna markaa loo sameeyaa idinkuna saasoo kale u sameeya markaa samaysaan oo dhamaysaanna file taga deetana waxaad ka doorantaa qaybta ay ku qoran tahay export ku dhufta media kasii doorta waayahay qaybta markaa kasii doorataan wuxuu idiin soo saari doonaa markaa shaashada qaybta ugu horeysa waxaad leedahay locationka weeya sidoo kalena magacana locationkaad ku sii gareysanaysa waxaan leeyahay videoga dhig waayahay videoga ii dhig deetana borderkaas oo kale ay ku qoran tahay ugu horeeya ku dhufo den waxa weeyaan halkaas markaa ku qori doonaa dhul dalxiiseedka kalan oran karaa waayahay deetana waxaan leeyahay safe ayaad leedahay deetana export ayaad siinaysa sida awgeed wuxuu kugu export garanayaa qaybtii aad soo ogata markaasaad ka raadin doontaa marka idinkuna saa u sameeya salaam